بسم الله الرحمن الرحيم ظهر وعندا وضيال هل كان يواجه بطا يمسكو سوري وادا فاق ظهر نمو قد بدا انفاقيد الدون هدو ايبوين ايدمو وحاكم ده دولة دا مصر او بلاوضي ان ايود ديار جرودو هول قل كيدا الصوماليا يولي بقان عسطة لكل ايه مقالة دا مقدش انكو بلاونا ايه مقالة دا مقدش وحا لكل ايه قان عسطة الصوماليا ورد ارادا ايه كسو بحا يهدل ايه داوا دا عي مليشيات كتر الشباب ugu geysteen magaalada muqdisho gaar ahaana degmada hodan ee gobolkaasi banaadir ganacsato kamid ah ganacsatada ku dhaqan degmadaasi hodan wararka ayaa sheegaya in rag hubeysan ay weerareen ganacsatadaasi oo ku sugnaa xaafadda sonaky ee degmada hodan waxaana ay dileen laba kamid ah ganacsatada iyagao oo dhaawacay mid kaleh oo loola cararay goobaha caafimaadka ee magaalada muqdisho ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa warinaya in ganacsatadaasi loo beegsaday kaamirooyin ay ku xireen mehiradahooda ganacse kadib markii ay amartay dowladda soomaaliya sidoo kale waxaa goobta uu dilku ka dhacay gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo haatan wada baaritaano inkastoo ay, inka ay fakadeen raggii dilka geystay dilkaani waxaa ka horeeyay mid kale oo iyaguna saddex ganacsato ah dhowaan logu geystay degmada daynileh ee gobolkaasi banaadir kuwaas oo goobahooda ganacsi ku xiray kamarada c c t v da waxaana toogashadaasi ku dilay rag afka soo duubtay oo ugu tegay xarumahooda ganacsi horey sidaan oo kale al-shabaab ayaa u beegsaday goobo ganacsi oo lagu xiray kaamarooyinka c c t v-ga kadib markii ay amar soo saareen dowladda islamarkaana iyaguna ay ku amreen kooxdaas shabaab in ay ganacsatada joojiyaan oo aysan hirgelinin amarka dowladda waxaana xarumaha qeybtiis lala beegsanayay qaraxyo ay geesanayeen kooxda inta badan ganacsatada ayaa u hogaansanta amarka dowladda laakiin waxa ay noqdeen dhibanayaal maadaama ay beegsanayaan maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi shabaab waxaana dhanka kale irdaha loo laabay goobo ganacsi oo ku yaala magaalada muqdisho ha cabsi laga qabo kooxdaasi shabaab goobo badan oo ganacsi oo ku yaala degmada dayniile ee gobolkaasi banaadir ayaa la xiray maalmihii lasoo dhaafay kadib markii ganacsatada goobahaasi leh ay hanjabaado dil ah kala kulmayeen maleeshiyaad ka tirsan kooxdaasi shabaab kuwa oo kasoo wacayay taleefoonkooda gacanta sida aan xogaha ku helina dukaamo badan oo ku yaala degmadaasi daynile ayaa la, aya la xiray kadib hanjabaado oga yimid kooxdaasi shabaab ganacsatada loo hanjabay ayaa sheegeen in goobahooda ay ku xireen kaamaradaha c si c t v-ga guddiyo ay iska xuleen ganacsatadaah ayaa tegay laamaha amniga degmada daynileh si ay ula socodsiiyaan xaaladda la soo daristay hase ahaatee ganacsatadaasi ayaa lagu amray inaysan kaamarada ka bixin karin goobahooda haddii ay sidaasi sameeyaanna xabsiga la dhigi doono ganacsatadaas ayaa si joogtaa waxaa usoo waca xubno ka tirsan kooxda al-shabaab kuw ah oo ganacsatada ku amraya in goobahooda ay ka bixiyaan ama ka saaraan kamaradaha c si c t v-ga haddii ay diidaanna ay la kulmi doonaan cawaaqib xumo cabsida lasoo daristay ganacsatada ayaa sii korortay kadib markii xubno ka tirsan kooxdaasi shabaab ay maalmo ka hortoogdeen ganacsato dhowr ah oo goobo ganacsi kulahaa degmadaasi dani kadib markii ay diideen amarka kooxda al-shabaab ee ah in goobahooda ay ka bixiyaan kaamaradahasi c c t v-ga dhanka kalen a dowladda masar ayaa bilowday inay dhisto howlgalkeeda militarya ee soomaaliya ka hor inta aan la gaarin ko iyo soddonka deceember markaasi oo ku beegan xilliga ay dowlada soomaaliya u qabatay in ciidamada ethiobiya ka baxaan dalka sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahy kahira

kumanaan ka tirsan ciidamada masar ayaa la filaya inay ku lug yeeshaan howlgalka milatary dhammaadka sanadkan sida ay sheegayaan ilawareedyo sida ay warinayaan ila wareedyo kusugan dalka ithoobiya ayaa la rumaysan yahay inay soomaaliya ka joogaan inka badan laba iyo labaatan kun oo askar ciidamada ethoobiya waxa ay dalka ku joogaan heshiis laba geesood ah halka qayb kalena ay ku joogaan inay kamid yihiin ciidamada nabad ilaalinta midooda afrika ee atmis masar ayaa ku dhawaaqday inay dooneyso inay baddesho ciidamada nabad ilaalinta ee ethiobiya dhammaadka sanadkani iyadoo soomaaliya ay si cad u taageertay qorshahaasi qaar kamid a ciidamada soomaaliya oo ay taageerayaan la taliyayaal masaari ah ayaa ilo wareedyadu waxa ay sheegayaan in mar horeba loo diray marinada saadka ciidamada ethiobiya si ay uga hortagaan haddii loo baahdo isku day kastooo addisabobo ay ku dooneyso inay ciidamo dheeraad a ugu soo dirto dalka ka hor inta aan la gaarin waqtiga kama dambeysta ee ka bixitaanka ciidamada ethoobiya ee soomaaliya ilo wareedyada ayaa shaaciyay in ethiobiya ay kordhisay ciidamadeeda soomaaliya oo ay ku dartay toddobo kun oo dheeraad ah kana dhigtay laba-iyo labaatan kun oo askar maalmo kadib markii ay masar bilowday inay hub iyo ciidan usoo dirto soomaaliya waxaana sidoo kale si dadban ay u dhaleecisay doorka military ee masar ku yeelaneyso soomaaliya madaxweynaha ethoobiya taaye as khasalacse oo xilligaasi ahaa wasiirka arrimaha dibadda ethoobiya ayaa sheegay inay ka walaacayaan in hubka xoogaga dibadda ah ay uga sii dari doonto ammaanka jilicsan ee soomaaliya oo ay ku dambeyn doonto gacanta argagixisada sida ay sheegtay wakaalada wararka ethiobiya oo xiganeysay hadalka taaye as khasalacse kaas oo ula jeedo in hubkaasi uu u gacangali doono kooxdaasi shabaab wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya axmed macalin fiqi oo ka jawaabaya hadalkaasi ayaa yirhi sababta itiobiya ku qasabtay hadallada sumcad xumadaa waa isku day ay ku dooneyso inay ku qariso hubka sharci darrada ah ee ay soo gelineysa xaduuda soomaaliya kaa oo u gacangalayay shacabka iyo weliba kooxaha argixisada masar iyo itoobiya ayaa in ka badan toban sano waxaa ka dhexeeyay xiisadii ka dhalatay biyo xireenka weyney abay taah oo ay itoobiya ku adkeysaneyso inay ka hirgelin doonto islamarkaana sagaashan iyo toddobo boqolkiiba ay dhamaystireen mashruucaasi biyo haniilka ficilada qaahira ee soomaaliya iyo xiriirka sii kordhay ee erataraya ayaa xoojinaya go-aanka sii kordhay ee masar ay ku cadaadineyso ethoobiya inay heshiis ka gasho arinta ar biyo xireenka soomaaliya iyo eritreya labaduba waxaay ku teedsan yihiin koonfurta baddacas waxayna ethoobiya ka kala xigaan oo ay daris ku yihiin koonfurta iyo waqooyiga sida ay u kala horreeyaan toddobaadkii hore madaxweynaha masar cabdilfataax al siisi iyo hogaamiyaasha soomaaliya iyo eritreya ayaa ku kulmay magaalada asmara halkaas oo ka dhacay shirmadaxeed si weyn loo hadalhayay islamarkaana looga dhawaaqay iskaashi saddex gesoda cabdilfitaax al siic oo warbaahinta kula hadlay magaalada asmar e caasimadda eritrey ayaa sheegay in dalkiisu u taageero nooc kastaaba u fidinayo dowladda aan walaalaha nahay ee soomaaliya si ay usoo celiso ammaankeeda ayuu yiri waxaan ka wada hadalnay tallooyinka waxko-oolka ah si aan u buuxino caawinaad ayuu raaciyay hadalkiisa waxa uu yidri masar lama hari doonto wax dadaal ah ama talo ah si aan ugu adeegno ujeedooyinka dadkeenna iyo rabitaanka umadaheena geeska africa faaqidaadii duhurnimona waa nagay intaas anigoo jaamacukuna ayaa idiin soo saaray ismaqhalaara dambo xiiso leh nabadgelyo